daawadayaal kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Sabti TV waxaana diiradda ku saari doonaa kulamada lugta labaad ee Champions League la ciyaari doono. Waa kuwee kooxaha aan taageerayaashoodu aanay ka soo muuqan doonin garoomada. Aan ku warinay kooxda kubadda cagta ee dalka Ingiriis ka dhisan ee Tottenham ayaa caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda ka dhisan dalka Jarmalka ee lagu magacaabo RB Leipzig. Waxaana kooxda reer Jarmal ay ku garaacday kulankii hore kooxda Tottenham magaalada London iyadoo ku badisay gool iyo eber. Waxaana kulankan Jose Mourinho waa macalinka hogaamiya kooxda Tottenham, isha lagu hayaa qaab ciyaareedka caawa ku soo geli doono. Waxaana xusid mudan tan iyo markii shaqada loo dhiibay Jose Mourinho in kooxda hoos u dhici ugu weynaa ay hoos u gashay. Sidoo kale kooxda Atlanta ayaa lugta labaad ee Champions League caawa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee ka dhisan waddanka Spain ee lagu magacaabo Valencia. Waxaana xusid mudan in kulankan isna lagu ciyaari doonin isla markaana aanay ka soo qayb geli doonin taageerayaasha kooxda Isbaanishku, maadaama kooxdan Talyaaniga ah ay ka timi waddanka Talyaaniga. Kooxda Atlanta ayaa lugtii hore ku soo badisay 4-1. Waxaana xusid mudan in kulankan ay si gaar ah isha loogu hayn doono awoodda bandhigeed ee kooxda Valencia. Xiliirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee loo soo gaabiyo magaciisa UEFA ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Barcelona oo toddobaadka dambe ciyaari doonta horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League garoonkeeda Camp Nou laga mamnuucay kulankay la ciyaari doonta kooxda ka dhisan waddanka Talyaaniga ee Napoli. Kulankaasi ayaanay ka soo xaadiri doonin jamaahiirtii ugu badneyd ee taageerta kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo ku ciyaari doonta garoonkeeda Camp Nou. Kooxda Barcelona ayaa inta badan garoonkeeda waxay ka mid yahay garoomada saameynta leh marka ay kooxo kale ay ka ciyaarayaan, balse arrintan ayaa la filaya inay kooxdu saameyn ku yeelan karto iyo in kale. Waxaana xusid mudan in taageerayaasha kooxdaasi ay niyajab ka sii qaadeen sababaha loo baajiyey taageerayaashiina aanay ka soo muuqan garoonka waxa weeyaan xanuunka coronaviruska, maadaama ay kooxda kubadda cagta ee Napoli ay ka socoto waddanka Talyaaniga oo xanuunku halista ugu badan ee dunida ay haatan u maridayo. Waxaana kulankii hore ee dhex maray kooxda Barcelona iyo kooxda Napoli uu ku soo dhammaaday barbardhacmi 1-0 ahaa. Kooxda Barcelona taageerayaasheeda ay ka maqan yihiin suurtagal ma noqon doontaa inay kooxda Napoli ay u gudubto wareegga sidda dhammaadka. Waxaana xusid mudnaa xaal Roma iyo kooxda Liverpool ay labadii sano ugu dambeeyay ay ka reebeen kooxda Barcelona wareegga sidda dhammaadka inay u gudubto. Gebi ahaanba waxaa la joojiyey kulamadii kubadeed ee laga ciyaari jiray waddanka Talyaaniga kadib markii waddankaasi 12 ka mid ah gobollada dalkaasi la geliyey go'doon. Waxaana sidaasi shaaca ka qaaday xidhiirka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga. Waxaana xidhiirka kubadda cagta ay shaaca ka qaadeen 3-4 ugu horeyn la ciyaari doono kulamada kubadda cagta ee waddankaasi. Daawadayaalintaasi waxaan ku soo koobi doonaa xubintii ciyaaraha ee warka Sab TV. Waxaa laynii soo jeedinayay aniga Cabdirasaq Karantaa.